lagu soo gabagabeeyay inay diiwaangelintii doorashooyinku dalka ka bilaabanto axsaabtu way ka siman yihiin hawshan aanu wadno wax khilaafina kama taagna waana la isla qaatay wayna bilaabmaysaa hawshaasi si degdeg ah u bilaabmaysaa kulanka ayaa saa ka dhacay wuxuun buu ahaa laga wada hadlayay hawshii diiwaangelinta doorashooyinka hadday Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta isugu yeeray saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ka jira ee kala ah Cudud, Wadan iyo Kulmiye. Kulanka oo ka dhacay xarunta guud ee komishanka ku leeyahay magaalada Hargeysa oo warbaahinta loo ogolay markii uu soo dhamaaday waxa warfidiyanka faahfaahin ka siiyay waxyaabaha kulankaasi lagaga wada hadlay. Mas'uuliyiin u hadlay saddexda xisbi qaran. Axsaabtu way ka siman yihiin hawshan aanu wadno wax khilaafina kama taagna. Waxa weeyaan haddaanu nahay task force la shaqeeya komishanka ee wakiil uga axsaabta qaranka hore ayaa waxa weeyaan wax kasto dhaca markay dhamaadaan ayaa khaladaadkii jiray la soo ururiyaa marka saddexda xisbi way soo ururiyeen komishankana waxaanu ku codsanay inaanu iska aragno waxaanu soo ururinay wixii dhibaatooyinka jiray iyo wixii khaladaad ka jiray diiwaangelinadii hore aynu soo marnay dabeetana iyadoo qodobaysan baan hore uga shirnay oo miiska u soo dhignay tii lafteeda doorashadii heer qaran ee labadii isku lamaanaa wakiiladii deegaanku sidaas laygaygan waanu soo ururnay waanu u keenay oo waqtiga doorashada soo socotay madaxtooyada soo socotay doorashooyinka kale ku xigi doona si ay u saxmaan marka tan markan ku ekaado waxay soo dhameeyeen komishanka oo si fiican u soo dhigeen iyadoo dhammaystiran nidaamkii loo gelayay goobihii iyo qaabkii looga qabanayay midooyinkii loo qabanayay xalaalo wixii khaldanaayo badankoodii oo dhan soo saceen oy soo fadhiisiyeen si tii hore looga maarmo faahfaahin dheeru ayuu halka ka geli maayo kaysana waanu daynayaa wax badan marka taasaanu ka shiraynay waanan isla qaadannay waxaana meesha goobjoog ka ahaa saddexda xisbi madaxyadooda heer qaran oo ka socday xisbiga Kulmiye xisbiga Wicid xisbiga Wadani intuba way ka socdeen madaxdii u sarreysay hadday tahay musharaxiin hadday tahay guddoomiye marka waa loo dhammaa cid iyagoo raggii musharax iyo guddoomiye xisbi ay ka joogeen iyo xisbi wakiiladoodii kaleba ay ka joogeen oo howlan sida dee hawshaasi waa hawl ay si wanaagsan oo qurux badan u soo dhigeen oo howlaha u soo qabteen komishanku marka tiina guddoomiyaashuna way la qaateen haddaan annagu task forcekii nahayna oonu wakiil uga hayna wixii aanu hore uga hadalay sixitaankooda way soo dhammaystireen waana la isla qaatay wayna bilaabmaysaa hawshaasi si degdeg ah u bilaabmaysaa taasi waxaanu halkan iminka kaga hadalla maaha lamana gaadhin laakiin waad garan karaysaan doorashada la qabanaya atay tahay cid waliba way garanaysaa taytay way garanay laakiin shacabka anuu shacabka anuu nin shacabka u caddayn kara miyaa awooddaana malihi inta la qabanaya inay taa tahay xisbi qaran baan ahay madaxiiga sii sarreysaa jirta laakiin waxa weeyaan doorashada la qabanaya ee diiwaangelintan loo sameynayo ee xeerarkeedii dan yihiin idinkuba waad garanaysaa halkan waxay ku dhow yihiin kulan wakiiladii xisbiyada qaranka kuwii task forceka ay deesida joogsada ula shaqeynayay komishanka doorashooyinka iyo ku odayaashii guud ee xisbiyada ee saddexda xisbi qaranba kulan baa saaka lagu lahaa komishanka doorashooyinka kulankaasi kulan howlaha xoogaal noqoshada iyo hawsha komishanka iyo halkay marayso ujeedadiisu ahayd ayay ahayd waxaanan u malaynayaa in aa ogtihiin imika in intaan ognahay soo far annagu haddaan nahay task forceka hawshii diiwaangelinta warbixinteedii wixii hore ee howlihii hore ee diiwaangelinta ee dhacay doorashooyinka hore wixii in baagee ka soo noqday ama raad ahaa ayaa hawsheeda aanu isla eegaynay marka waxaa loo baahday in guddoomiyaasha xisbiyaduna ay arkaan kulankani wuxuu daba socday kulan hore oo task forceka iyo komishanka doorashooyinku ay iska arkeen wakiilada xisbiyadu ay iska arkeen maantana waxaa lagu soo casuumay kulanka in wakiilada xisbiyada ay heer qaran hadday tahay guddoomiyaasha xisbiyada iyo xogayaasha guud inay yimaadaan annaguna aan goobjoog ka ahno kulanka ayaa saa ka dhacay wuxuun buu ahaa laga wada hadlayay hawshii diiwaangelinta doorashooyinka hadday tahay mid xisbiya ama hadday tahay mid doorasho guudba ayuunbaa laga wada hadlayay qaabka loo qabanayo waqtiga la qabanayo timetable-ka sida loo wada shaqaynayo qaabka loo wada xidhiidhayo hawshu intaas unbay daarayd baan u malaynayaa saaka kulankaasina waa la soo afmeeray waanu soo dhammaaday si wanaagsan saacaddu markay ahayd tobankii subaxnimo ayaa muddo saacad iyo bara komishanka doorashooyinka qaranka iyo hoggaanada axsaabta iyo wakiilada u qaabilsan komishanka doorashooyinka saddexda xisbi ay shir saacad iyo bar qaatay ku wada jireen hoolkeen naga dambeeya waxaa lagu soo gabagabeeyey inay diiwaangelintii doorashooyinku dalka ka bilaabanto iyadoo labadan bilood oo hore la geli doono
sida jadwalka ama timeline-ka ay commission ku bixiyeen uu noqon doono diyaar garowgii halka diiwaangelintuna ay ka bilaabmi doonto May haduu Ilaahay yiraahdo isla markaana ay ku soo gabagabobi doonto kaar qaybinteeda iyo qaadashada diiwaangelintu kaar qaadashadu July marka shirkaas intaas uu daaranaa safkarad buu ku soo dhamaaday hawlahaas inay sida ku dhamaadaan oo diiwaangelinta loo qalab qaato ayay ku dhamaatay Ilaahay abaaraha inaga soo jibiyo Ibrahim Jokar CBA TV Hargeysa